بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم داود يالكو سودوادا قدبدا وراركو قدور كرون ويدين هاي تي في عالمي جاي كالسن وحانا وركو إذا كيجي مانا يا حرون تي في جو كل يهي مقالة مقدشو أنيقو شرماكا يا ايدين ورميا مدحوين يا شا ودمدا الصومالية يكين يا هشيس وحايكو قارين إن قدي لو مقعابو حالك قاريد حيسدها وليك جردك مدى بلد حاوية قبل كقدو barnaamij loogu soo horjeeday xisadaha dagaal ee ka jira Tuqaraq ee gobolka Sool ayaa waxay ka dhaceen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubaland ayaa waxa ay madaxweynaha Jubaland ku eedeeyeen in wali dhibaatooyin uu ku hayo shacabka ku nool deegaanada Jubaland. Hogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka wadani ayaa ka jawaab celiyay daliilo uu soo jeediyay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland. Dowladda Jabuutina mar kale waxay ballan qaaday inay xoojinayso taageerada dhinaca amniga ay siiso Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka ah rag hubaysan ayaa warar ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda Saudiiga ay ku leeyihiin magaalada Taif ee waddanka Saudiiga. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door korona warkayaga. Haatan u diyaar garoobaa isagii oo dhan.